Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicaziis Xasan Lafta Garan, oo ay weheliyeen wasiirro ka mid ah Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xariga ka jaray dhismo cusub. Tirmaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur oo dhismihiisa la soo gabagabeeyey, Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garan, ayaa tilmaamay tan inay qayb ka tahay dadaallada dowladda ay bixinayaan hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garan, ayaa ku ammaanay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Bakool, kan degmada Xudur, iyo dhammaan bulshada doorka ay ka qaateen iyo sida shacabka Bakool ay u garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo badan markaan inta ku soo noqonnay oo qorshaha annagu uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay eeraboor dhisan hesho duruufo jira awgooda, dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay wuu imaan doonaa. Maalin walba oo marxaladan samaynaynay waa xusuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan. Safarkii ka horreeyay waxaan dhagax dhignay migrationka, waxaa Ilaahay mahadiisoo lagu guuleystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaanno ama aan maqannahayo baahi deegaanka uu qabay, yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa nooc ay rabtaa noqoto. Marka ha ku soo noqdeen deegaanka, dib ha ugu soo noqdeen, ha fiiriyeen baahidiisa maadaama duruufo adag uu ku jiro. Sidaasoo kale dowladda federaalka xildhibaano iyo sanataro iyo wasiirro federaal aha joogo oo ka tirsan gobolkan, ka tirsan kuwa hadda jooga iyo kuwa hore waxay noqdaanba, waxaan rabnaa iyagana inay deegaankii dib ugu soo noqdaan oo ay fiiriyaan baahida jirto. Qof kasto ninka inta joogo yaa wuxuu samaynayaa xooggiisi keenayo oo wax ku soo darayo. Dhismaha garoonka ayaa waxaa si wadajir ah ugu qayb qaatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Bakool, kasoo jeeda iyo bulshada magaalada Xudur. Faadima Maxamed Shariif, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.